oo maanta ururka isu keenay shaqaaqada ka dhacday bari ceerb weynayaa gagaarkiisa soomaalidu in badan ayay ka hadashay waxaa dhaqankeenu in badan buu ka hadlay waxa la yidhi hilib iraad iyo hadar sokeeyaba waa la qaboojiyaa labadaba waa la qaboojiyaa waxa la yidhi toban geed wax kaa kiciya geeri sokeeyaa godob sokeeyaa jirta baa la yidhi soomaalidu wax badan bay ka hadashay arrintaa gacantooya mooyaan imaan godobi ku oolin oo geeri isugu ki jira raaca garigiisa ood kuma goblami maalintu guur lawadu keeno gawraca walaalkaa maxaa kuu gadaadaya mid soomaalidu wax badan ayay ka hadashay geeridaa sokeeye dadka aan meel kale tagahayn ee alla isbaday uurku taaladu waxay haysataa maanta odayaashooda iyo waxgaradkooda waa godob sokeeye maxaad leedaa la yidhi waxaan leeyahay tii guurta aan seexan garashooyda iyo gacashada maa leedahay tii maxaa kale leedahay tii agoon badata oday goblaba iyo ku taalada maan ka tagaabay tii madaxweynu meel walba ma jooga arrinkuna madaxweynu qura maha cid kasta oo xilsi daah ilaa dabla dhiban way saaratay kelmaddaas gar ee ha ha qaadina guddoon jilicsan ha la imanina gacan gulanna hala tegina meel iyaga intaasaan odhanay waxaan kalaan odhanaya la hadlaya culimmada ilaahay wax baray ee uu cilmiga u fududeeyey waxa weeyaan iyagana waxaan leeyahay ilaahay baa wax idin baray go-aankan laga hadlayo go-aan kale oo ka horreeyey oo ilaahay uu yidhi baa haystaan oo layidhi dadka islaynaya ee walaalo ah isu dhaweeya oo gacmaha isu saara oo heshiisiiya haddaa u taag weydaanna qodaa u taag weydaan ha laysugu tago culimmada waxaan leenahay weli maydaan bixin soo baxa ciidan baa helaysaan oo dad baa helaysaan oo waa laydin raacaya idinkaa laydin dhegeysanayahay siduu ilaahay yidhi dadkan ku kala xukuma oo aanu idin raacna soo baxa oo qolada utaa loo taag waayo ee diida siduu ilaahay yidhi u sheego ha laysugu tago iyagana saasaan leeyahay kelmadda kalaan odhanayaana waxa weeye saddexda magaalo ee somaliland ugu waaweyn ee saddexda magaalaba ay dhirgeen ay cataadeen ee wax walba ilaahay siiyey ee dabka shidaysa ee burco iyo berbere iyo hargeysa ah saddexdaas kuwa fadhiya ee waxaan wada ee waxaan wadow waxaan idin leenahay heedhaha haddii la kala guuro tuulo yar baydu tegi fadhi maysaan waxaan haysataan ma helaysaan ilaahay wuu idin dhergeeyay alxamdulilahi dhaha kooba dhaha haddaa sidaa ku joogi weydaanna waa laydiin iman ummad yahay waxaad qaybteen qaranjab weeyaane majidkii qodxaha laga guray maanta dib u qaaday ma khasaarihii lala rabaa qoorta loo geliyey qoom wada walaalaa miyaa kun isku laynaaya ma waxaan dad kale qaadan baad qaayibteen idinku allahayow adaa qaadiray qaab xumaatalada way dhammaatay allahuma salli wasalim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waan iska daaya dagaalka ka baxa haddaad joogi weydaan naartaa galaysaan kulley sidaylow waanu idiin iman doonaa hadaa la yidhaha sidaa horeba loo yidhi war wax alla wax aad dagaal idiin soo sido iyo balaayo ma jirto nabad baa la dugsadaa nabad baa macaan nabad baa walaalaha walaalaha walaalnimo wanaagsan oo aa isdugsataan waxaan leenahay waxaan leenahay war dib isku noqda malaha waxaa baroorta argiga way kantahay way tahay idinka maaha waa laydinku jiraa babi baabiibaa meesha ku jirta waxaan isdhex yaacaya qaar baa wax kicinaya waa la arkaya waa la ogyahay waxaan leenahay cidda lagu khamaaraysaa bulshada waa idinka dadka lagu khamaarayaa dhiigooda lagu bayacmisteynanaya waa idinka soomaali layday burburintiina la wadaa wallaahi soomaalilan baa la burburaya ninkii caqabaa u galaya waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay ay tahayna dowladdu inay quwaddeedu tusto quwaddeedu waa maxay dowladdu waxay leedahay wardoon sirta oo dhan soo ururiya oo ka caalamka u dhiga oo wallaahi waa lagu dhiganaa kuwa caalamka sirdoo kaa lagu siidayaa leh sirdoonkaa lagu sii daayo kadaha dabadiisa ku jira hala soo saaro.